shir jaraa'id ay ku qabatay xaruntan taliska ciidanka booliska taliyaha xugeenka ciidanka booliska saraye guuta Zakiya Xuseen Axmed ayay ka warbixisay howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Taliyuhu waxay sheegtay in howlgalladooda ay ku soo qabteen 20 ka tirsan Al-Shabaab kuwa oo lagu tumayo Al-Shabaabnimo balse baaris lagu wado. Sidoo kale taliyuhu waxay sheegtay in maanta ugu dambeysay ruux gaari ku xiray qarax lagu soo qabtay isla Muqdisho ka waa agagaarka shaqaalaha ee Shaleem Soomaali. Sidoo kale taliyuhu waxay sheegtay in ruux ka tirsanaa asna Al-Shabaab oo dilay askari dhaawac u geystay askari ka tirsan ciidanka dowladda isna la dilay waa isgoyska bakaaraha. Sidoo kale taliyuhu waxay sheegtay ama ay shacabka digniin ugu dirtay in kireynta guryaha oo ah in la soo wargeliyo laamaha amniga si looga warqabo dadka guryaha laga kireynayo. Taliyuhu waxay sheegtay sidoo kale oo ay ka warbixisay in banaanbaxyaashii ugu dambeeyay Muqdisho ka dhacay waxay sheegtay taliyuhu in banaanbax nabadoon ay dowladdu ay ogoshahay balse la diidayo banaanbaxa carqaladeynta amniga quseeya ka oo dhib weyn ay ka dhalan karto. Sidoo kale taliyuhu waxay ka warbixisay qaraxii ugu dambeeyay ka dhacay xarunta degmada Warta Nabadda ka oo 4 qof ay ku dhinteen. Sidoo kale waxay sheegtay inay baaritaan ay wadaan. Kan ku wargelin jirnay shacabka Soomaaliyeed howlgallada ciidamada amniga ka wadaan gobolka Banaadir gaar ahaan caasimadda qaranka. Ciidamada amniga oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed waxay wadaan howlgallo lagu sugayo amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka, waxaana ka soo hooyay horumar la taaban karo. Sidoo kale howlgallada ciidamada waxaa u suuragashay inay soo qabtaan 20 eedeysane oo lagu tuhmayo inay ka mid yihiin argixisada. Haddana waxaa lagu wadaa nidaamka baarista. Maanta taariikhda ahayd 16 bisha shanaad 2019 waxaa ciidamada amniga toogteen xubin ka tirsan Al-Shabaab kadib markuu dhaawacay suuqa Bakaara ku dhaawacay askari ka tirsan dowladda. Sidoo kale ciidamada amniga waxay gacanta ku soo dhigeen dhagar qaba ka tirsan argixisada Al-Shabaab kaasoo walxayay qarxa ku xiray gaari uu lahaa qof shacab kaasoo ku qarxay wadada Maka Al-Mukarrama. Maalinta Arbacada ahayd taariikhduna ku beegnay 15 bisha May 2019 waxaa baaro 11 subaxnimo baabuur noociisa yahay Toyota ku qarxiyay degmada Warta Nabadda halkaasay ku dhinteen 4 qof sidoo kalena ku dhaawacmay 9 qof. Intaan xaqiijinay waxaa leenaa la u naxariisintii dhaawacantay intii dhimatay intii dhaawacantana la caafimaad taamaha siiya. Waxaa rabnaa in mar labaad digniin u dirnaa shacabka gobolka Banaadir dhanka kireynta guryaha. Milkiilihii guri lagu soo qabto dad ama agablid kuwa amniga waxaa la tiigsan doonaa sharciga. Fadlan guri markaa ka kireynaysiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ka diiwaangeliya degmada ka tirsan tihiin. Sidoo kale waxaa shacabka ugu digeynaa banaanbaxyada sharci darada ah. Muwaadinka Soomaaliyeed inuu cabashadiisa muujiyo waa xaq dastuuri ah balse waxaa loo baahan yahay inuu soo maro nidaamka dowliga. Howlgallada ciidamada si xawli ayay u socdaan iyadoo xaafado badan ka tirsan gobolka Banaadir lagu wada baaritaan guryo iyo howlgallo bartilmaameysan ama target operation sida loo yaqaanaba. Waxaa mahad ballaaran u soo jeedinaynaa bulshada Soomaaliyeed oo si taxane ah lala soo wadaaga wixii amni dara ah oo la kulma iyo xogag badan taasoo sahashay inaan ka gaarno howlgallo oo hadda ka socdo caasimadda. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan mahadnaq ballaaran u soo jeediya warbaahinta Soomaaliyeed oo si wanaagsan ula shaqeeya tabinta wararka howlgallada amniga iyo howlgallada ay wadaan ciidamada amniga. Waxaan ogolahay 3 su'aalood maanta inaan qaato insha allah. Markii hore idinkoo koor marinaya magacaada iyo meesha ka socotid, fadlan soo koob hana ahaato su'aal la xiriir. Sikiriye Maxamed Wardare, Tusma TV, Muqdisho.